biyaha caadiga ah miisaanka miyay kordhiyaan? Sidoo kale, ma isticmaali karaa haddii aan diet ku jiro biyaha barafka leh ama biyaha qabowga ah? Maxayse tahay faa'iidada ay ku leeyihiin haddii aad isticmaasho biyo qandace? Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu faahfaahiyo mowduucyada biyaha la xiriira, iyo sidoo kale waxaa jira waxyaabo badan oo ay ka aaminsan yihiin dadka miisaanka iska rido. Waxaan ku leeyahay soo dhowow haddii ay tahay markii kugu horreysay ay YouTube channelkayga soo booqato. Waxaan ka cabsanayaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aad furato, asxaabtaadana aad u share gareyso. Waxaan saaranahay waddadii aan ku gaari lahaa 10,000. Insha Allah, intaas iyo in ka badanna waan rajaynayaa inaan gaari doono. Mowduuca aan rabo maanta inaan ka hadlo waxay tahay biyaha qabowga ah ama biyaha caadiga ah miisaan miyay qofka ku kordhiyaan haddii uu isticmaalo? Maxayse tahay haddii aad isticmaasho biyaha qandaca ah faa'iidada kugu jirto? Biyaha sidoodaba miisaan ma kordhiyaan, waxaana jira dad badan oo aaminsan haddii biyo badan ay cabaan inay cayilayaan. Biyaha ma ahan wax jirka galaayo. Sidoo kale, waxaad ogaataa biyaha inuu yahay zero calorie oo qofka uusan ka helaynin wax energy ah. Sidoo kale, waxaa ogaataa in jirkeena 60% uu biyo yahay. Isticmaalaa kaadida, waxaa loo isticmaalaa kelyaha in lagu filter gareeyo. Sidoo kale, waxaa loo isticmaalaa candhuufta aad soo saarayso, dhididka aad sameynayso, dheefshiidkaaga, cuntadii aad qaadatay in la shiido. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin fuluud. Faa'iidada kugu jirta inaad biyo isticmaasho waxa ay tahay in saxaradaadu ay jilicsanaanayso, calooshaaduna aysan fariisanaynin. Waxaan rabaa inaan kuu sheego hadoo miisaan iska ridaysid haddii aad isticmaashid biyaha qabowga ama barafka leh, ama xilli soona la gaaray biyo qabow baa rabta inuu ku afurto. Biyaha qabowga miisaan miyuu kugu kordhinayaa? Maya. Sidii kii hore aan kuu iri waa zero calorie, ayuu kan u yahay zero calorie. Biyaha halka faa'iido badan ay ka helayaan jirkaaga, sidoo kalena miisaan dhimidda uu aad iyo aad uga qayb qaato. Qofka markuu biyo cabo, biyahaasna waxa uu dareemi doonaa inuu qofkiisa uu buuxo, ma fahantay? Oo energy-gii calooshaadu waxay dareemaysaa fuul, cuntadii intii aad cuni lahayd ma cuni kartid. Sidaa la'aligeeda, biyaha qabowga ah iyagana wax miisaana ma kordhiyaan, wax miisaanana ma kugu ziyaadinayaan haddii aad isticmaashid. Haddaadan ka cabsanaynin in quman ay kugu kacaan ama maxaa lahay xanuunaad kale, adoo ka cabsanayn maahane, biyaha caadiga iyo biyaha qabowga labadoodaba miisaan midna ma kordhiyaan. Ka waran haddii aan isticmaalo biyaha kulul. Biyaha kulul iyagana maxaa ka faa'iidaya haddii aad u bedeshto iyaga? Subaxii markaa quraacanaysid, haddii galaas biyaha oo qandac ah aad ka hormariso 30 minute ka hor intaad cuntada isticmaalin, cuntada cunto healthy ha noqoto ama cunto aan unhealthy ha noqoto, yacni cunto miisaan dhimidna ha noqoto ama cunto aan miisaan ku ridayni, labadooda midayn noqotaba, haddii biyo qandaca aad ka hormariso waxaad dareemaysaa baahidii inay meesha ka bi'day. Waa sida qofka markuu gaajaysan yahay haddii shaah loo keeno, waa taqaanaa soomaa inuu qofkii dhidido baahidii hiiseen ay ka jabto. Sidaasoo kale bedelkeeda ugu jiraan, haddii marka ka waran aad liin ku darsatid oo liinta aad ku madoojisid, liinta waxaa ka qaadi kartaa inay gaas zaa'ida ay kugu kiciso oo laabhuur fara badan aad ku dareentid. Marka uma baahnid inaad sanjabiil ku dartid, inaad liin dhanaan ku dartid, uma baahnid. Waxaa u baahan tahay biyaha keligooda ah oo qandac ah inaad cabtid, ma fahantay? Oo aad kabakabatid si baahida ay kaaga degto. Markay baahidaada kaa degato, kabacdi waxaa imaaneyso cuntadii aad diyaarsatay. Haddii healthy ahayd oo cunto fiican oo caafimaad qabta ay ahayd, iyo haddii aan healthy ahaydbo, inaad wax badan aada ka qaadan karin oo saxanka dhan aada dhammayn karin, ma fahantay? Taasi kaa saacideynaysaa. Markaa cuntada cuntid kadibna aad galaas biyo kale aad ka dib mariso, ma fahantay? Markaa faa'iido badanay ku leeyihiin biyaha. Waxaan kasoo hadlay application kaa caabinayo biyaha inuu kusoo xasuusiyo
muqaalkii si qaybta kora ku soo dhig doona ama qaybta commentiga aa ku soo bin gareen doona ka fiirso application ka la soo dig biyaha program so hadii mar aamisan limit bilaawdid ma ahan in biyaha ka arartid biyaha fad baaninka ka qayb qaataan wali bi xilliga maalinkii oo dhan hadii aa cabeysid kaadi badan aa yeelanaya masquul badan aa galgala masquusha sitrada badan aa galgalays wax ma ka dhibeysa ma fahantay wax ma ka dhibeysa waxay taas ku cadeynaysaa in maxaa jirkaaga sunti ku jirtay laga soo saarayo dheefshiidkaagu ay shaqeynayaan jirkaaga oo dhan ku energy ku bixinayo si waxyaabaha qashimaadka ku jiraan iyo fluidka fitrada badan uga faa'iideysan lahay talada ugu horeysa qof aan sii lahay waxay tahay hadii mar aa miisaanimid bilaawda iyo haddaadan bilaabin ba miisaanimid dhammaan inaa basatid biyaha caadiga ah biyaha caadiga ah waxaa waaye aada iyo aada ay ku anfacayaan bilis hadaada weli muuqaalka laag ii saara waxaan ka codsanaa inaa laag ii saarto sidoo kalena asxaabtaada u shirkadeyso aad aada umaadsan tihiin sidaa aad ii iskara istaagsan tihiin aa ii dhiirigelinaysiin ma fahanteen waan idinkaga mahad celinayaa abaalkiinana ma gudi karo qof walba oo maanta ee garabkayga soo istaaga ee subscribe ii saara ama xitaa qof kale iiga soo saara waa mahadsan yahay ma fahanteen sidoo kalena channelkan wax badan waa ka faa'iidi doontaa wax badan hadii aa gudaha usii gashana wax badan oo hore aan usoo dhigay 2 sano ka hor waa arki doontaa insha allah marka waxaan rajaynayaa muuqaalkanina ka faa'iideen sidoo kalena asxaabtaada u sheergarin doontid aad iyo aada umaadsan tahay muuqaalkana mar walba inuu idinku sii dheeraado muuqaalkan iyo muuqaalka xigo ayaa inoo ballan ah.